xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta dood cilmiyeed ku saabsan musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ugu qabatay magaalada Muqdisho. Musharaxiintaas ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan ay maanta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed u qabatay waxaa ka mid ah wasiirka macdanta iyo khayraadka biyaha ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Saalim Aliyow Ibrow, iyo sidoo kale Shariif Maxamed Cabdallah oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta sida gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Gurey Xaaji iyo Siciid Jaamac Qorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka, iyo sidoo kale madaxa qabanqaabada doodan Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari. Ugu horreyn waxaa dood cilmiyeedka da'furay gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel. Waxaa noogu muuqatay markaa in la helo in muxuu ahaa madaxda u tartamaysa inaan casumaad u fidino oo nagala soo qayb galaan, in nin walba maaragtay wixii uu isagu ku mutaysanayay inuu u noqdo ninkii hogaamin lahaa mustaqbalka aqalka maxaad ku hogaaminaysaa. Marka waxaanu aragnay haddaan nahay xarunta inaanu codsi u fidino oo nidhaahno loo kaalaya ama dooda baarlamaanka iyo kolley ka jiraysa iyo waa gaar, laakiin shacabkaagii shacabweynahaagii ummadaadii Soomaaliyeed fursad aan kuu siino aad u bandhigtid aad la hadashid yaa tahay, xaggaad u socotaa, maxaad qabanaysaa? Arrimahaasaan markaa aan rabnaa dadkuna inay iyaguna sidaa hadda fadhiya iyo dadka intay naga daawanayaba anagu qorshahaanu soo dhignay taas ahayd. Waxaan jeclahay marka waqti badan inaan qaadan. Dhanka kale waxaa lagu soo dhaweeyey isagana wasiirka macdanta iyo khayraadka badda oo ah musharax u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo isaguna ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono iyo waxa uu kaga bedelanayahay musharaxiinta kale ee la sharaxan, iyadoo halkaas su'aalana lagu weydiiyey ka jawaabay. U shaqeeya danaha ummad Soomaaliyeed wixii kaga soo baxay baarlamaankaas u shaqeeya inuu noqdo qof dan gaar ah aan barnaamij gaar ah usan u socon. Marka taas ayaa celinaysa dadka badi in wixii loogu talagalay ay soo fuliyaan. Marka waxaan u malaynaa anigii shaqsi ahaan anigii waxaan soo dhigay sababahan soo dhigay sheegii keenay inaan isu sharacnay. Shariif Maxamed Cabdallah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ahna musharax u taagan qabashada xilka gudoomiyaha ayaa isagana la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen odayaal, waxgarad iyo ardayda jaamacadaha, waxaana uu su'aalihii kaga jawaabay sida tan: dhammaystirka dastuurka wax la isku khilaafsan yahay maaha, karti unbaa loo waayey, ciladaha meelaha ka jiran unbaa maxaan ku la taaban waayey, laakiin dadka oo dhan way rabaan inay dhammaystiraan murashaxiinta oo dhan. Aniguna waa ugu horeeya, waxaan u gudbayaa aniga sababta keentay inuntaa jiitmo iyo daawadeedaan u gudbayaa. Dabcan guddin waa uu jiraa ama guddiyaa jira baarlamaan weynahana arintaas inaan maxaan ku raaa ka ololeeyo oo dhaqaajiyo ayaan isku dayayaa si loo dhammaystiro, waa arrin loo baahan yahay weey. Doorashada soo socota dabcan hal sixiri ah ma keeni karno, laakiin si qofkana qof u noqdo oo xildhibaanka xildhibaan u noqdo sharciyad rasmi ah iyo xushmo rasmi ah u yeesho, wixii uu doortana madaxtooye iyo waxay rabaan ha ahaadaan ayagana ay sharciyad buuxda u yeeshaan. Ummadanu maxaan ku raahdaa khiyaar loogu siiyo qofka ay dooranayso, hadday xulato oo doorato dad aan u qalmin, hadday xulato maxaan ku raahdaa dadkii sanata bixin lahaa marka eedeed qaadayso. Waxay ila tahay arintaas in one man one vote la gaaro ama qof iyo codkiisa la gaaro waa maxaan ku raahaa bartilmaameed runtii la qabo weeye. Laakiin hadda anigoon maamulkii toos u dhexgelin kama jawaabi karo maxaa diyaar ah. Culays badan baa jira dalka, maxaan ku raaa waa kala qaban yahay,
marka taas waxa weeyaan markii aan hadii aan meel tago markaas baan ka jawaabi karaa, laakiin markastaaba wixii awooddayda ah waan u howlgalayaa arrintaas maadaama si kale aan xalaal rasmi ah lagu gaari karin. Dhanka kale, isaguna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed mudane Gurey Xaaji Xasan. Dhammaan siyaasiyiinta, ardada jaamacadaha, abwaanada nagala soo qayb galay xarunteenu mar walbaba waxay iftiimin doontaa sida horumar loo gaari lahaa. Xaruntu way idin mahadcelinaysaa, waxaan idin leenahay waa aambaasantii kulligiinba. Cabdiraxmaan Dinaari oo ah qabanqaabiyaha doodan ayaa isna la hadlay saxaafadda oo waadixa uga hadlay taarikh hawleedkiisii iyo xilalkii uu soo qabtay. Su-aal aan marka anaga u diyaarsanay isaga ka jawaabo, runtii waxba ma dhaafin wasiirka xildhibaanka, haddana maadaama aanu ku tilmaamnay inay tahay dood furan. Xaruntan tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay qabataa doodan noocan oo kale ah, iyadoo siyaasadda marka taagan lagu falanqeeyo sidii wax looga qaban lahaa. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.